warka dibadda ee daawadayaalana idin heerina waxa kamida military dalka Suudaan ayaa waxa ay afgambi ay kula wareegeen wadankaasi iyagoona xabsiga u taxabay madaxweynihii dalkaasi Umar Xasan Al-Bashir iyo xubnaha ka ag dhawaa madaxweynahaasi oo kamid aha madaxweynaha ku xigeenkii wadankaasi wasiirka gaashaandhigga ee dalka Suudaan ahna madaxa taliska ciidamada military-ga ayaa shir jiraayay oo qabtay waxa uu ku shaaciyay in xilka laga qaaday madaxweynihii dalkaasi Umar Xasan Al-Bashir isla markaana xabsiga loo taxabay عود بن عوف يا وحا وشيغي ان دلكا وغلي دونا سدح بلود او حاله دغدغه اسلام مركانا مدو لبا سنه او ميليتري دلكاسي حكم كسي هي دونو الا انت لو غدبيو دورشو لوغو سو دورنايو مدخوين رسمي اه دلكاسي او يلانايو سيدو كلي وزيركو وحا انتاسي كو دراي ان حبسي لغا سي دين دونو دمان ددكا و خيران اريما لا خيريره سياسه دلكاسي كجرتي dhanka kale wasiirka gaashaandhigga ayaa waxa uu sheegay in guddi sare ay go'aansadeen inay ku dhawaaqaan in dalka uu ku sii jiri doono dawlad ku meel gaar ah ilaa muddo 2 sano ah Umar Xasan Al-Bashir madaxweynaha xilka laga xayuubiyay ayaa dalka Suudaan waxa uu xukumayay muddo 3 sano ah balse maalmihii ugu dambeeyay waxa soo food saaray banaanbaxyo looga soo horjeeday xukunkiisa